بسم الله الرحمن الرحيم مركو هري وحان جعلا ان كو بلابو سلام يو مهد علين ورباهينتا سوماليه ده مانت نسو اشرفتي مخو اها جعلاتي انان دغيستان باهيان مخو اها ورصحافديت كان مركو هري وحان جعلا انان ايدينكا يو دمان انت ايدي دغيستو ميل كستي دنيدا كجوغان ummada Soomaaliyeed inaan salaamo salaanta kadib waxaan jecelahay ujeedada muxuu ahaa war saxafadeedkan inaan idii qeexo wuxuu salka ku hayaa arrinta shahaada bixinta ardayda Soomaaliyeed meel kasta joogaan ee ka qalin jibiya dugsiga sare shahaadada qaadanayaan oo maalmahan xisad weyn ku hayay warbaahinta Soomaaliyeed. Arrintaas waxaan rabaa markii hore inaan qeexo in aysan salka ku haynin dastuurka. Marka dadku fasirayeen, waxay ku fasirayeen dastuurka gol iyo dastuurka kan. Arrintan arrin dastuurka lagu fasiro ma aha, waana idii sheegi doonaa sababta. Arrintan arrin heshiisyo iyo waxa salka ku haya ma aha. Arrintan waxa ay tahay waxa weeye arrin salka ku hayso arday imtixaan galay ee muujiyay aqoontiisa shahaadada uu qaadanayo in arday aan muujin balse laga yaabo inuu ka aqoon yar yahay iyo mid aan ka aqoon yareenba in ay wada qaataan shahaado isku mid ah. Arrintu salka ku hayso arrintaas. Dabcan ma taqaanaa dastuurku wuxuu ogol yahay in ardayda Soomaaliyeed waxbarasho helaan. Waxaas waa marin habaabin. Dastuurku waa leeyahay, laakiin wax ka khuseeyo mowduucaas sida ay dastuurku u fasirayaan ma aha. Arrintan waa arrin basiida oo sahlan. Waxa weeye ardaygu imtixaan ha galo, shahaado u qalma wixii uu shaqaystayna ha la siiyo. Qofkii aan imtixaankaas gelin na waa inuusan, iyadoo aan la dhahaynin waa fiican yahay waa xun yahay, waa inuusan shahaado helin. Waa arrin aad saas basiid u ah. Ma jiro dastuur dhahayo ardayga Soomaaliyeed ha la kala fadli yeelo, midna imtixaan ha la geliyo shahaado ha la siiyo, midna yuusan imtixaan gelin ha la siiyo shahaado. Dastuur dhahayo Soomaaliya kuma yaal, sharci Soomaaliyeed oo arrintaa fasaxayna kuma yaal, caqliga wanaagsanne meel ay kaga taalo arday imtixaan galay iyo midaan imtixaan gelin isku shahaadaha qaataan, meel caqliga wanaagsan xitaa uu ka tilmaamayo ma jirto. Marka waxa la isku khaldaay marka waxa weeye dastuurka yiri iyo heshiisyaha jira iyo wax noocaas. Waa arrintu saasay u sahlan tahay, arrintu saasay fasiraadeedu runta dhabta oo gundhiga u ah waa taas. Waxaan la leeyahay waxaa la faragelinayaa waxbarashada maamul goboleedyada, waxaa la faragelinayaa muxuu ahaa madax banaanida muxuu ahaa iyo inay hawsha waxbarashada qabsadaan dadka. Waxaasoo dhan waa maray habaabin. Midal haddii hadda aan u soo qaadanno maamul goboleedkan muxuu ahaa arrintiisu hadda taagan tahay, wax waxbarashadooda farageliya ma jirto, xataa imtixaanka laftirkiis wax farageliya ma jiro. Way madax bannaan yihiin, waxbarashadooda muxuu ahaa wadaan tabartooda meeshay geysaba iyo dadkooda siday wax u baraanba imtixaankay qaadaan, laakiin waxa meeshu sarta ka qorantay waxa weeye imtixaankan qaadaya ilmahayga waxaan rabaan siinayaa, cidna igama warqabayso, xataa ilmuhu waxay yihiin ma ogaanaysaan shahaadaad bixinaysaan. Laakiin waxaas waxa weeye waa sid bursi ee aan marnaba la qaadan karin. Su-aashu marka waxa weeye maxaa loo qaadan la'yahay? Arrintan waxay u baahan tahay fasiraad yar inay fahmaan ummadda Soomaaliyeed. Burburkii kadib waxaa dhacday in
waxbarashada dad Soomaaliyeed oo isxil saaray oo markaan qori iyo xabad iskula jeesanay go'aan gaaray inaysan iftiinku dumin dadka markay soo saareen caruurtii ay dugsi sare ka soo saareen waxaa nasiib darro noqotay laakiin tabartu ay sheegtay in dalada badan ay shahaado baxshaan adduunyadu markii shahaadadu la wada tagay adduunyadu way yaabtay waxay dhaheen waruuxan macquul ma in intaan oo shahaado kala duwan hal dal uu ka soo baxo arrintaas bahda waxbarashada way isku tageen waxaa la yiri waxaan maxaan ka yeelnaa adduunyadii gacantay ay naga taageen maxaan yeelnaa waxaa lagu heshiiyey in waddanku hal imtixaan galo hal manhajna uu yeesho xukuumadda federaalkuna ee arrintaa hogaamiso heshiiska asiga ah waa meel maray daladaha iyo bahda waxbarashada guud ahaan noocay doonaanba ha noqdaan dadka daraynaya shaqo fiican ayay qabteen waxaa la bilaabay imtixaankii waxaa la bilaabay in manhajkii la mideeyo oo laysku toosiyo oo buwaagtiis la qoro oo wixiisi la sameeyo nasiib darro maamul goboleedka Puntland arrintaas sababtay doonaan ha sheegaan waa ka gacan sayreen waa diideen waan 4 sano socotay ayaa hadda soo gabagabowday 4 sano sanadba sanad ay ku amaahanayeen sanadka dambaan gelaynaa sanadkan ha naloo waxeeyo hadda waxay soo gaartay heer haddii shahaado la siiyo arday ama Puntland ka yimaada meeshuu doonaa ka yimaado arday aan shaqaysanin haddii shahaado la siiyo shahaadada Soomaaliyeed ee adduunyada hortiisa ka qiimo beelayso iyo jaamacadaha dalka intaba maaha keliya adduunyada jaamacadaha dalka amar cadaan siinay in jaamacaddii qaadata arday aan shahaadada dugsiga sare imtixaankeeda fariisan in jaamacaddaas aqoonsi aysan ka helaynin wasaaradda waxbarashada intaa maxaa looga gol leeyahay waxaa looga gol leeyahay in shahaadadu qiimo yeelato in waxbarashadu adkaato muxuu ahaa adduunyadan aan la tartanno hadday dhici weysa maxaa dhacaayo waxaa dhacaayo in qolo walbaba shahaadadooda meel gaara ku samaysato meeshii shalay laga yimid lagu noqdo imtixaankan midaysan ee dugsiga sare waxa macnihiisu yahay ma aha ardayga keliya in la imtixaanayo waxa la imtixaanayo waa sistemka waxbarashadoo dhan macalinka ardayga wax soo baray imtixaanka ayuu u fadhiyaa maalintaas maxay ardaygu wuxuu keeno waxaa loo nasbiyeynaya macalinka daladihii muxuu ahaa la qiimeynaya waxaa la qiimeynaya maamul goboleedyadii waxaa la qiimeynaya maamulka dugsi walba ayaa la qiimeynaya waxaa la qiimeynaya siyaasadda dowladda waxaa la qiimeynaya manhajka imtixaankan macnihiisu waa ka weyn yahay maamul goboleed iyo anaa kana iyo anaa kaas haddii marka maamul goboleed diido annaga wasaaradda howlo badan oo kale noo yaal waqtina ku dhumin mayno mana ka daba ordayna intaan ka daba ordnay ka badan maxaa yeele ma awoodno waqtina uma hayno howl badan oo kale noo tal haddii maamul goboleed diido midkuu doono ha noqdo iyagaa madax bannaan maamulka ay joogaan iyagaa dantooda yaqaan iyagaa shacabkooda uu la xisaabtamaya iyagaa laga rabaa inay arrintaas meel mariyaan laakiin annaga marnaba mowqifka cad oo aan marnaba gorgortan lahayn ee wasaaradda waxbarashada waxaa waaye in arday aan shaqaysanin aan la boqrin oo aan la siinin shahaado uusan shaqaysan waa nasiib darro marka in la siyaasadeeyey runtii waa ay dhibtay aadaan uga xumaaday inaan fiirsado waalidiintii reer Puntland muxuu ahaa warbaahintooda waalidiinta waxay ku hadleen waa sax ardaygu xaq wuxuu leeyahay shahaado inuu helo ardaygu wuxuu xaq u leeyahay in waxbarashadiisa la yiraahdo shaahid baa laga yahay inuu howshaa gutay waajibka 12 sana xaq bay u leeyahay waaridkii arduguna farxaday u tahay markay imtixaanka ku guuleystaan
لكن يا كور استاغوي سواش وحا كور استاغي مملكة بنتلان وقد مودد إني آد يا آد السياسيين مركي السياسيه كلاردن مالي مرسيان إيوائين إني وحبرشدي السياسيين ويكو غرغر تمان وعركيسين وزيركو وحبرشد ورنت إننا آد احترامه إننا آد أقاننه لبا ستمان مرتين وها حمر فكر كيس يسوء فكرة أنا قانو لكن أنا أجهي إنه صن وح أود كل هين فلنت سياسة دا وحبر الشدة بنتلان سياسة دا وحبر الشدة بنتلان ده أفضل وانتهى عن وركا كسر عليه والدين تا يا أرضي دا بنتلان وأجهين إن وحبر الشدة ده أفضل وانتهى ولاد كسيدات نجركا ها ربو إن حوها سيدات يتمن جركا وركر بنتلان ومستقبل آية سيجيو أيوة أفضل وانت أصير يو كوا سيدونان بحرير هؤلاء هذان حرير كيله وعارك أي ويل كيسو قيلنا وحن عارك أي متقنا كوا كهر قيلنا جحا إيو محوها على حاجة يضد نعاسة وردت كان كل وقت هديسين لو يرادو اسكوسية محا اي اوهر تاريهين وحبر الشبا يا أقانت يا امتحانك يا شهادة بحنتا بنتلان أي لو ذاك لهد ولا له ذا صوم عليه الملك ستيجوران وح بنتلان أي وجد وين أي وجد وين تها قوة كله محيك في السرعة وح كله أنا ما أركه وسياسة حمى وح إسكال خلدنتي وح برشدة إيو وح أي تحي سياسة ذا صوم عليه سياسة ذا صوم عليه ماشي دون تاكد عدو لكن مرنبا لما السياسة دين كرو آيها عروت صوماليات وحان قبا غايا مركا معمول كبنتلان مال ولا حكران من جرتو ولا يدك عالواي وحاكق يبقى لشي كذن حل با نظر بنتلان قعندي كتاقي وحاكق يبقى لوزير ردا بنتلان أن كوليجز كنا أو السفري إن أرنتن حل أصو حلال والسو بهدلي سي لول معاملة وما دور دانا أوك وحكا قيب قلي سنة تر اللحة أو بنتلان وكيل كا وكا علوهاي وحا مر لباد قلي أرنتن حل دبان ندا رير بنتلان أو كوح كمغنطة وكا علواي حد أمد الصوماليات أي هرتا الله وحي هرتا الله والدين تي أرضينا أنا وزير دهان موقف كان واكاس موقف هنكا قرقر تمانينا معه وحن مقل الجري مركان يرا عروتو حالي جري أبو كير إقعلي كوين إسكعلنا وعارك أي مدعوين فرماجو يضو أفكال على قلي والعنبارين أي واللي هيك أسيقاك مسؤول أساك أسا مدعوين فرماجو مسؤول ديسو إنتازو أكوين تاي وزارة دا وحبر الشدا عدنا وح أمد ديكتيت قريسو سياسة ديدا ميل أيان مرسين إنا مانا كقادان إنا مانا أغابي يلي إنا داد ربا إنا يكو أغارسدان تعليم مدى الصوماليات خاصة تبنتلان رأي بنتلان والدين بدنا إلى سحريرتي سكولة بدنا إلى سحريري دقموين إلى سحريري وكل وقت كعبان عايو أفضوبك الوحايو هو شهد أو أي ربان إنا يولالو هذا الصوماليات ملك ستيجوغا وحلقي بصلاة قاركود انتو هذا بدن وعيوير هذا النوع مو امتحان كقات قاركود وحي يرادين نو أستي معمول قرعان ومشكلة دا لغنت نو جيرو ميل نو أستي عن عروتين كيسانو وانتحانك لغا قادو عطسيقاس وزارد واكا باران ديجيس وواودنا وحي إلهي كان ديجين قونيس
waalidiintii ardayda waxaan rabaa inaan si cad ugu sheego mowqifka wasaaraddu inuu saas yahay in hawsha ay la taallo maamulka reer Puntland waxaan idinku la talinayaa inaad maamulkaas aad ula xisaabtantaan ood runta u sheegtaan oo ummadda Soomaaliyeed ay kala qobayaan oo kala fadli yeelayaan danahooda gaarkaa ku fushanayaan. Annaga Puntland markaan wasaaradda imid sheekada hadda taallo ayaa tiilay. Wasaaraddu waxay lahayd imtixaanadan shaqaysan shahaadadiisa ma helaysaan. Puntland waxay lahaayeen war imtixaankii waaba dhacay sanadka dambe aan galnay sanadkan muxuu ahaa ardada ha nagoo siiyo shahaado. Wasaaradduna markaa waxay ku jawaabaysay sanadkii horeba saasaa lahayd. Gartaas anoo cusub markaan qaaday waxaan u ridiyay dhinaca Puntland. Intaa uguma ekeen waxay rixtaa shahaado xagga laga bixiyo, systemka la qaada xagga laga bixiyo, iyaguna ha u soo diyaar garoobaan sanadka soo socda. Sanadkii soo socdo, sanadkii horey ahayd, meeshay marti waad arkayseen. Haddii marka reer Puntland aysan sheegaynin sababta ay waxaan u rabaan oo ay ka daba meereysanayaan dastuurka iyo heblowga iyo kan iyo waxaan khuseyninba arrintan muxuu ahaa annaga wax badan kama qaban karno. Keliya waa inaan difaacnaa ummadda Soomaaliyeed oo kale inaysan shahaadadu ka halaabin oo shahaadadu aysan ka muxuu ahaa qiimo dhicin. Intaa keliya aan samayn karnaa biyo daate dabadooda la qabtaa inta kalaan badbaadinayna. Haddiise ay diyaar u soo noqoto Puntland in ay bahda Soomaaliyeed ee waxbarashada kasoo qayb galaan gacna furanaan kusoo dhaweyneynaa. Haddii ay aaminsan yihiin inay wax fiican hayaan iyagaaba hadda buundayaasha oo dhan iyo wax walba qaadanayo, haddiise waxa aan tuhmayna ay jiraan iyadana faa'iido khasaare ma arkayna way saxmayaan oo dad saxmayn noqonayaan. Intaa waxaan rabaa inaan kusoo ganaanudo mowqifka wasaaradda ee ku abaaran shahaada bixinta. Ma aha imtixaan yaa qaadi karo, ma aha muxuu hayaa xaq u leh inuu wax barto, taa waa la iska ogyahay. Imtixaan haddii Puntland qaado annaga haddaba way qaadi jirtay, wax probleemana kuma qabno. Laakiin shahaada bixinta, shahaado ardaga Puntland uusan gelin uusan imtixaankaas ku baasin shahaadadeeda ma arkayo. Mana aha aniga keliya inaan u diidanahay, maamul goboleedyada oo dhammaa diidan, shir wasiirada waxbarashada ee maamul goboleedyada oo dhan iskugu yimaadeen intaan aan ka ahayn Puntland oo qaadacay, waxay yiraahdeen haddaa shahaado siisid ajende ka mid ajendeenu ah, haddaa shahaado siisid Puntland imtixaanaysan gelin shahaado ku siisid, annagana imtixaanadeenna annagaa samaysanayna aadna shahaadad bixinaysa. Marka arrintu waa ka weyn tahay. Muxuu ahaa imtixaan iyo heblow iyo waxaan meesha mabda adag iyo wax la difaacay waa. Waxaa qiyaastaa adiga baasaboorka la yiraahdo maamul goboleedba baasaboor ha samaysto, waxay ka duwan tahay male, taasay la macno tahay. Taa waa taa. Waxaan rabaa faroole dulmi badan uu sameeyey inaan muxuu ahaa wax ka iraahdo faroole. Horta waqtigii uu muxuu ahaa fariisadaha meel ayaa la gaaray, dastuurkan uu ku waashay oo haddana Ilaahay ka qabtay maxaa yeelay inuu guddoomi u noqdo ayay ahayd. Aniga faroole waa la soo shaqeeyey markii dastuurkanku meelgaarka laga shaqeynayay. Ummadda Soomaaliyeed soo ninkaa u kadeeday iyo dastuurka ciladaha uu leeyahay oo dhan inuu asagu sabab ka yahay anigaana ka markhaatiyay. Dastuur Soomaaliyeed la diyaarinayo asna dastuur Puntland u diyaarinayo waxay noqotay inuu qof walba muddo qoorta ka saaro intii waddanku kala bixi lahaa oo dastuur la'aan lahaan lahaa in loo tanaasulo. Tanaasulkii dhibaato badan oo hadda taagan ayay ka mid tahay. Puntland qof aan lahayn ma jirto,
aniga aad la hadlayo qof iga buntlaan garaysan ma jirto. Waa dalkayga, waa dadkayga, waa waddanka meelaha ugu jecel ka mid tahay. Laakiin haddaad dhegaysatid ninka la yiraahdo Farood, wuxuu yiri aniga iyo Cumar Cabdirashiid ayaa gaalkacyo waxaan ku kala seexan in deeqda waxbarasho ee ummadda Soomaaliyeed leedahay aan 25 qaadan. Bal Veera wuxuu dadka Soomaaliyeed u sheegay waxaas heshiis si fiican u dhegaysto. Wuxuu yiri aniga iyo Cumar Cabdirashiid ayaa gaalkacyo, haddaa Xamar ma ogow, gaalkacyo ku kala seexanay in 125 deeqda Soomaaliyeed la siiyo Puntland. waxaa soo kama khaldan dabcan waxba ka khaldan. Cumar Cabdirashiid heshiiskaas meel uu geeyay horta lama yaqaan. Kolley Xamar ma keenin, kolley wasaaradda waxbarashada ma arkin. Waa wax niman reer Puntland leh ay xagga iskugu sheegeen, kolley aan saas u fasirta. Maanta inuu fagaaro la soo istaago oo gar ku naqsado Cumar Cabdirashiid yiri 25 aad leedahay, Farood waa lagu xariifay markaas. Laakiin caqliyadaas nin ku shaqeynaa noocaas loo shaqeeya say ila tahay maxayada Cumar Cabdirashiid Xamar u keeni lahaa dadku u soo bandhigi lahaa hadduu waxaas oo kale uu sameeyey. Laakiin kolley oday qoorta midi uga haayo oo reer Puntland ayuu iskaga reebay isaan qiyaasahay. Wuxuu sheegay been badan, waayo ka mid tahay nin ka shaqeeyo runtina lafdhabar u ah waxbarashada Puntland oo hadda sidaan maqlay markaan warkiisa maqlay kadib laygu sheegay inuu ka helay Adam Smith shaqo ka helay oo EU-da u shaqeeyo, ayuu yiri wasaaradda ka haysatay feer masabidaadda iyo ummadda fidnada u dhexdhigaayo odagaa 80 jirka. Soomaali waxay tiraahdaa ninkaad kaba ka tolanaysid kabihiisaa la fiiriya. Hadduu rabo inuu Puntland role model u noqdo oo astaan lagu daysado u noqdo, si kale u dhaqmi lahaa. Reer Puntland waxa ah tahay ujeedaan hal qof oo kugu daysanaysan ma jirto. Ummadda beenta iyo fidnada iyo dulunka aad ka dhex wadid inaad ka joojiso cumri baa joogtahay ayaa fiican. Haddii waxbarashada Soomaaliya iyo Puntland ay lajecel kugu hayso oo aad tahay nin wax barbaariya, gurigaagay ka muuqa lahayd. Guriga adiga aad leedahay ee reer Faroole ay ka muuqa lahayd. Wiilkaagu intuu soo istaago reer Hiiraan uma abaal sheegteen, ma dhaheen fatahaadii waxbaan idiin soo dirnay gooyada xaqabta. Waxa aad soo saartay oo soo abaabisay waa dadka noocaas. Marka haddii aad tacliinta Soomaaliyeed iyo abowga Soomaaliyeed role model aad u noqon lahayd, horta meeshaas ayay kaaga halowday sheekadu. Waxaad joogtaa waqtigii aad fariisan lahayd meel. Inta aad joogtay oo aad Puntland madaxda u ahayd, ummadda Soomaaliyeed kadeeday. Markii reer Puntland iska kaa qabteen, ma aadan fariisan ninka la yiraahdo Cabdiweli Gaas hal maalin gaama nasan, hal maalin shaqo kaa qabo waay. Haddana waxaa afduub ku haysaa ka maanta joogo. Adeer waxaan kugu waaninayaa ummadda Soomaaliyeed iyo Puntland ha kaa nastaan waqti cumri bilisaada joogtaa meel fariiso, ummadda ka fariiso. Intaas Faroole ayaan ugu nastaxayn lahaa. Mar haddaa intaa iraahdo, waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogo in ra'yigooda ay ku biiriyaan, kaalmeeyaan ardada iyo waalidiinta Soomaaliyeed ee reer Puntland, in xukuumadda Puntland Ilaahay garowsiiyo wax dhowga ah,
امتحان كان يقول هذا إلا قالوا ما هتسنتي.